inta muran ka dhalisay maalmihii ugu dambeeyay laga dareemayay guud ahaan dalka waa khilaaf la sheegay in uu dhaxeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari arrintan waxa ay soo shacbaxday kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay gaarayaan in ka badan 107 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanku ay saxiixeen una gudbiyeen gudoonka baarlamaanka mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi xil gudasho la'aan iyo dayacad mas'uuliyadii loo igmaday uu sameeyay caburina uu ku sameeyay sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee doonaya in fikradahooda iyo waxyaabaha loo igmaday ay ka hadlaan sidoo kale waxaa jira mooshin la sheegay in wali abaabulkiisu uu socdo isla markaana aan banaanka imaanin oo xildhibaano taageersan gudoomiyaha baarlamaanku ay ka wadaan kana abaabulayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaana inta badan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xildhibaanadan mooshinka ka abaabulaya ay ku eedeynayaan in uu mas'uul ka yahay isla markaana uu leeyahay abaabulka mooshinka laga gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa xildhibaanadu ay sheegeen in waa xildhibaanada Jawaari la safane in xildhibaanada saxiixay mooshinka ka dhanka ah Mr Jawaari ay saxiixeen xildhibaano ku jira golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kalena xildhibaano ah taasi oo ay sheegeen in uu ka dambeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadda khilaaf uu kala dhaxeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxa lagu eedeynayaa Mr Kheyre in arrintan uu uga gol leeyahay la safasho uu la safan yahay shirkadda dhalinyarada DP World oo baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan sii dhamaanaya bilowgiisii ay qaraar dalka ay kaga eriyaan ay soo saareen haddaba intaas kadib gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya warar aan helayno waxa ay tilmaamayaan in uu la kulmay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka ah Farmaajo ayaa kulan gaar ah waxa uu xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo madaxweynuhu muddooyinka dambe uu ku shaqeynayay uu kala yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kulankan ayaa inta badan waxa ay uga hadleen sidii xal looga gaari lahaa mooshinka waa mooshinada isdabayaal walow mooshinka sida aadka ah banaanka u yimid una soo shacbaxay uu yahay kan laga gudbiyay gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isla markaana wali xildhibaanadu ay wadaan abaabul ka dhan ah mooshin la sheegay in laga wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya walow gudoonka baarlamaanka wali mooshinkaas aan loo soo gudbin madaxweyne Farmaajo ayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya labadaba waxa uu ku qancinayaa in ay raadiyaan sidii xal looga keeni lahaa mooshiinadan isdabayaal ee sababay khilaafka heer kan gaaray ee labadan mas'uul ka dhaxeeya iyada oo sidoo kale khilaaf uu ka dhaxdhaliyay mooshinka laga gudbiyay gudoomiye Jawaari gudoonka baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey oo isagu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mooshinka laga gudbiyay uu yahay mid ansaxa isla markaana kalfadhiyada kulamada ugu horeeya ee baarlamaanku ay yeelanayaan looga hadlayo wararka aan helnay ee arrinta wada hadalsiinta iyo dhexdhexaadinta madaxweynuhu wado ayaan ka helnay ayaa tilmaamaya in wali aan xal rasmi ah laga gaarin arrintan balse kulamo saacado qaatay saddexdan mas'uul ay isla qaateen kulamo kalena lagu ballamay arrintan madaxweyne Farmaajo uu soo